رمضان كريم ملك استاد جوكتان بهذا كحرن جنل كتب قلك وركا وحد كسر دواتان وروحي دلي دافع عالم كنجس وجاري وتدوب هذا بيش سنة لبكون سجالي طبعا وركا حي سهلة يعني ذن هاي نكود وجود دور كرنا وحكم ده مدحوين فرماج أول جهر استاجي كلن تدوين أو كقيب قل لها أيادات بدن وسوي نكج حمادي بهدلك مملك بنتلان أي كل دغمين مدحوين فرماجو قذب حساسي أها أول إسقاف قرت الشركة جروة هي مدحوين حاف أو مذكورين لوسمي ففهنك صباح يويل لليراها وما أنت لو توقتي مقدشو قدونك برلمانك أو بقول فرتني يسد حلبان أو مقدشو كسوغان كؤيدا يحل قدش الآن كدوا توبن روح أو كجيريودي شيل قاري أو كدعي مجلة بربرة فيصل علي ورابي أو كهالشن أريمود أن أدلو قديرن إياها ويني أكون مدحا أو قدفتي رئيس الوزراء دلك أستراليا انتا صاحب يالو حيا هاين قدوبة دوغو دور كرون ورقة جنال كدبا غالكا ورقة هاديات نوغو عصوب تايكو سوردوو اديغو سبسكرايب سارا يا غمبريل كنا تابانا يا سياد جوكتو اغو هش افري لاباتن كساع ورقة انو سوق لنو جنال كدبا غالكا ورقة هاتنا ورقية وفيتسنا مامولكا بنتلان ايا جوجي كلن ددوين او حالي كدع لها مغالة دقروه كاسو كقيب غالي لها مدعوناها سومالية محمد عبد الله فرماجو كلن كان أوسو قبل قابي سنتر فور بولسي ألتيرناتيف أفرج يدو يحي مجلة جروة أيها دور لوجه لها هنان كدور شيء دلك وجهه يو يدور كبلش دريت ك حقت جنال كدب قال كورك وهلا يا شيء يسين مسؤولين كتر سن مامل كبنتلان أي كور جليان حرون تقبل قابس كلن كاسين إيجوجان إسلامر كانا حلقا أن لقبن كرين كلن كاسو كله يدو أن وحشيس اللي جارين هنان كدور شيء دلك كده عيسى isla markaana uu garow wasiir ugu socdo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ee kuwa dawlad goboleedyada baraha bulshada ayaa si weyn looga hadalaya kulanka laga joojiyay madaxweyne Farmaajo iyadoo la soo bandhigay boorka ka tarjumay kulanka oo ku dhax jiray sawirka madaxweynaha iyo hoteelka lagu qaban lahaa ma jirto wax war ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan kulanka xalay la joojiyay oo ka qayb gali lahaa madaxweyne Farmaajo talaabadan ayaan ahayn mid ku cusub dalka in la joojiyo kulamo ay ka qayb galayaan siyaasiyiin door jeero hore dawladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in la joojiyo kulamo iyo seminaaro oo Muqdisho ku qaban lahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mucaaradku ugu afka kulul kuwa ka soo horjeeda dawladda oo hoggaaminaya madaxweyne Farmaajo qodob xasaasi ah ayaa la isku afgartay shirka Garowe iyo madaxweyne Xaaf oo muddo korrin loo sameeyay wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegay in qodobba hordhac u ah isku afgarteen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada shirkan ayaa labadii maalin ee la soo dhaafay waxaa jiray qodobba xasaasi oo labada dhinac ay isku khilaafsanaayeen iskuna mari waayeen waxaan hadda soo baxay in qodobada qaar madaxda halkaas ku shirsan ay isku afgarteen qodobada muranka weyn uu ka taagnaa ee la isku afgartay ayaa waxa ka mid ah xeerka doorashooyinka iyo batroolka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada haddana baarlamaanka federaalka horyaala madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa dood dheer kadib isku afgartay in dib loogu noqdo labadan xeer ee doorashooyinka iyo batroolka wadatashina lagala sameeyo madaxda maamulada iyo xisbiyada siyaasadeed qodobada kale ee dooda ka taagnaa is afgaradka laga gaaray ayaa waxa ka mid ah muddada xilahaynta madaxweynaha galmudug waxaana la isku afgartay in xaaf hal sano loogu daro muddada xilahayntiisa sidoo kale baarlamaanka cadaadada dib loogu soo celiyo sidoo kale qodobada isku afgarteen madaxda shirka kule magaalada Garowe ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin wada shaqaynta wasaaradaha federaalka iyo maamul goboleedada in la soo celiyo sidoo kalena la bilaabo wada hadallada Soomaaliland ugu dambeyn waxa la filayaa madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada marka heshiis ay ka gaaraan qodobada kale oo wali aan xal laga gaarin in ay soo saaraan warmurtiyad ku aadan qodobada lagu heshiiyay dhinaca kalena faafayno ayaa ka soo baxaya wiil dhalinyaro ah oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa goor dhow xaafad ka tirsan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir waxa uu ku dilay wiil dhalinyaro ah askariga ayaa la sheegay in rasaas uu ku dhuftay wiilka dhalinyarada ah oo magaciisa lagu sheegay Sultan Ismaaciil Shu
waxaana ninkan la sheegay inuu ka mid ahaa dadka caanka ee degmada Dharkeenley. Sidaan wararka ku helnay, askariga dilka u geystay wiilka dhallinyarada ah ayaa goobta ka baxsaday, waxaana goobta dilku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan booliska oo wada baaritaanno ku aadan dilka iyo gacan ku dhiglaha baxsaday. Dilkan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamo badan oo booliis ah lagu soo daadiyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa loogu talagalay in ay ilaaliyaan ammaanka shacabka, balse mararka qaar ciidanka ayaa shacabkii ay ilaalinayeen dil u geysta. Geesta kalena guddoonka baarlamaanka ayaa ku eedeeyey xilgudasho la'aan 143 xildhibaan oo Muqdisho ku sugan. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xilgudasho la'aan ku eedeeyey 143 xildhibaan, kuwaas oo ka maqan kulamada baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa sheegay in 143 xildhibaan oo ka maqan fadhiyada baarlamaanka ay dhammaantood ku sugan yihiin Muqdisho, isagoo xusay in ay tahay arrin sharci darro ah in xildhibaan aan fasax iyo arrimo caafimaad ku maqnayn oo Muqdisho jooga uu ka maqnaado kulamada baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada iska maqan ee iyagoo ku sugan Muqdisho aan soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Dhinaca kale, habdhowraha golaha shacab Maxamed Cabdillaahi Nuux ayaa sheegay in xildhibaanada ka maqan fadhiyada guud ee baarlamaanka ay yihiin kooran buuxa oo dhan 143 xildhibaan. Si kastaba ha ahaatee, kulankii shalay ee baarlamaanka ayaa u baaqday kooran la'aan, waxaana tirada soo xaadirtay ay gaaraysay 132 xildhibaan. Waxaa ka harsana 7 xildhibaan oo keliya si kooranka uu u buuxsamo, waxaana muddo saacadaha la sugayay 7 xildhibaan oo keliya oo aan soo xaadirin. Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay magaalada Berbera. Wararka ka imaanaya magaalada Berbera ayaa sheegaya in barqinimadii maanta uu shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay wadada dheer ee xiriiraysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Sida wararku sheegayaan, waxaa isku dhacay gaari nooca waaraadka ah, gaari bas ah, kuwaas oo si gaara u marayay deegaanada Lafaruug iyo Xamaas ee magaalada Berbera. Inta la ogyahay, 8 qof ayaa ku geeriyootay shilka, halka ay dhaawacyo ka soo gaareen ugu yaraan 10 ruux oo kale. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba waxaa la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Berbera. Deegaanada Soomaaliland waxaa muddooyinkii dambe ku soo kordhay shilalka gaadiidka ee sababa dhimashada iyo dhaawaca, iyadoo shilalka la sheego inay sabab u yihiin khibrad yaraan haysata wadayaasha gaadiidka iyo burbur ka jira wadooyinka. Markana warbixin ku saabsan Faisal Cali Waraabe oo ka hadlay 5 arrimood oon aad loogu dhiiran. Guddoomiyaha xisbiga cid ee mucaaradka Jamhuuriyadda Soomaaliland Faisal Cali Waraabe ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliland. Faisal, oo lagu yaqaan hadallada aan gabashada lahayn, ayaa markan u muuqda in uu bac kor u sii dhaafay marxaladii lagu yaqiinay, isagoo shir jaraa'id kaga hadlay arrimo ku saabsan aabihiis iyo kuwo kale oo siyaasiyiinta kale afka kala baqaan. Haddaba waxaan halkan ku soo koobaynaa 5 qodob oo dhowaan ka shanqariyay, kuwaas oo dhaliyay hadalhayn. 1. Guurtida. Iyada oo Soomaaliland lagu ammaano dimuqraadiyad iyo doorashooyin ka dhacay, ayuu Faisal Cali Waraabe tilmaamayaa in dimuqraadiyaddaasi ay tahay mid aan dhammaystirnayn. Waxa uu farta ku fiiqayaa golayaasha sharci dejinta oo uu sheegay in qaabka hadda ay ku jiraan aysan jirin meel adduunka ka mid ah oo ay ka dhacdo. Adduunka ma jirto aqal aan la dooran oo haddana la yiraahdo waa kan ugu sarreeya dalka, ayuu yiri Faisal Cali Waraabe. Waxa uu intaasi ku daray in labada aqal uu waqtigooda dhacay, dadka ku jiran ay yihiin kuwa aanan la soo dooran. Dadka galaya ma ahan dadkii beelihii ka yimid, dhaxal buu noqday. Inan yar oo koofiyad qaatay oo uu aabihiis dhintay oo aan dowladnimo garanayn ayaa la yiri guurti baa tahay, adigaana kelmadda ugu dambeeya leh, ayuu sheegay Faisal oo sharaxaya qaabka ay xildhibaano ku yihiin xubno ka mid a aqalka guurtida oo ah kan ugu sarreeya sharci dejinta Soomaaliland. Baarlamaanka ma ahan mid ka fiican guurtida sida uu qabo Faisal. Xitaa guddoonkiisa waxa uu leeyahay, baarlamaankeena eega maanta, waxa ugu sarreeya nin aan la soo dooran oo la soo xambaaray. Inta kale ee ugu firfircoonna waa niman dhacay oo la yiri waad dhaxasheen. Qodobada aan doonayno in aan beddelno weeye, qofka haddii uu dhaco in uu meesha ka baxo, waa in la sameeyaa doorasho kale oo kursigaas ah sida adduunka oo kale. Hanaankii dowladnimo oo dhan baynu ku cayaarin, ayuu yiri Faisal Cali Waraabe. Dadka ugu badan ee doonaya in aysan doorasho dhicinna waa kuwaas oo aan la soo dooran, ayuu yiri Faisal Cali Waraabe. Midda labaad oo uu ka hadlay waa nabadda Soomaaliland. Arrin kale oo si weyn Soomaaliland loogu ammaano ayaa ah xasilooni iyo nabadda ka jirta, balse Faisal Cali Waraabe oo ka mid a siyaasiyiinta jiheeya ra'yul caamka dadka Soomaaliland ayaa qaba in ay jiraan dad ay u cuntami la'dahay nabaddaasi, isagoo aanan bixin faahfaahin cidda uu ula jeeda, ayuu yiri. Dad baad moodaa in nabaddii aan haysanay ay ku daaca qurmeen, balse waxaan idiin sheegayaa nabad iyo ammaan baa dal lagu dhisi karaa. Reer reer iyo kala qaybsi
dal laguma dhisi karo, yiri Faisal Cali Waraabe. Waxa uu ka hadlay xaaladdii degdegga ahayd ee lagu soo rogay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana uu yiri Sanaag saddexdii degmo ee maamulkeennu ka shaqaynayay waxaa la geliyay xaalad degdeg ah. macnaheedu waxa weeye dalka intiisa badan nabad ma ahan. Midda saddexaad oo uu ka hadlay Faisal Cali Waraabe waa Faisal iyo aabihii, oo uu hoga tusaaleynayay siyaasiyiin ay kala aragti duwan yihiin, kuwaas oo qaarkood uu magacyadooda sheegay marar kala duwan intii uu shirarka jaraa'id ka hadlayay. waxaana isugu jiraan mucaaradka iyo xukuumadda, balse tusaalaha waxa uu Faisal la galay aabihii. waxaana uu yiri annaga haddii aan nahay u cid nooma sinna nin maamulka hagaaji aan leenahay oo wax halleeyay imi doonaya in uu wax dumiyo. aabahay baan ka diidnay markay isticmaalayeen oo ay lahaayeen waa odayga ugu weyn doorashada iyo Amisom khudabka afraad. isagoo ka hadlayay ismariwaaga u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka ee la xiriira guddiga doorashooyinka iyo weliba qabsoomista doorashooyinka baarlamaanka, ayuu sheegay in hawshaas ay u fadhiyeen muddo 14 bilood ah, islamarkaana ay yeesheen 60 kulan si loogu qanciyo xisbiga wadani ee kan kulmiye ee talada haya, balse wuxuu tilmaamay in markii dambe ay ka gaartay xaaladda inay isugu hanjabaan in Soomaaliland ay geenayaan ciidamo shisheeye. balse inta uusan afkiisa ka sii dhammaan hadalkaas hore ayuu dhanka kale sheegay in gacmo shisheeye ay qasayaan arrimaha Soomaaliland. qodobka ugu dambeeya ee uu ku dhiiraday Faisal Cali Waraabe in uu ka hadlo waxa uu yahay roobka. warfidiyeennada ayaa wax ka weydiiyey sicir bararka ka jira Soomaaliland, waxaanu ganacsatada ugu baaqay in ay dadku u naxariistaan. intaas kuma uusan ekaan oo waxa uu yiri waad aragteen cirkeennii daruur waa laga waayey, dad isxasidaya oo hadalkooda uu mid xun yahay oo uusan wax wanaagsan ka soo bixaynin, alla wuu kala tegayaa raxmadda. si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta kale waxay u badan yihiin kuwa afka ka gaabsada faahfaahinta waxyaabaha ka dhaca gogosha iyo miisaska wadahadalka. hase yeeshee, Faisal Cali Waraabe waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta ee af magaxshayaasha ah, kuwaas oo marka ay hadlayaan ciwaano u sameeya warbaahinta xiise geliya bulshada u dhuundaloosha falanqaynta arrimaha siyaasadda. halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa jannalka dabagalka wararka, haatana akhbaraadka caalamka. haweeney uu kun madaxa uga dhufatay ra'iisul wasaaraha Australia, ra'iisul wasaaraha dalka Australia ee Scott Morrison ayaa la weeraray xilli uu ku jiray olole doorasho. Mr. Scott Morrison ayaa qaybta dambe ee madaxa lagaga dhuftay ukun, mar uu ku dhex jiray dad badan oo taageerayaashiisa ah. ukunta ayaa waxay ku dhacday madax Mr. Morrison inkastoo aysan ku jabin. dhacdan ayaa sidoo kale sababtay in dhulka ay ku dhacdo haweeney da'ah oo goobta ku sugnayd. muuqaalka ayaa muujinayay gabar 25 sano jira oo goobta lagu qabtay, taas oo booliisku sheegeen in markii dambe la xiray. Mr. Morrison ayaa qofka ukunta ku soo tuuray ku tilmaamay fulay, balse markii dambe Morrison ayaa ilaaladiisa gaarka ah ku ammaanay sida degdega ah ay arrinta ku soo dhexgaleen, ay walaac uga muujiyeen haweeneyda da'da ah ay ukunta ku dhacday, taas oo magaceeda warbaahinta ku sheegeen Margaret Baxter. guud ahaan war wixiidal iyo daafaca caalamka naga soo gaaray. waad ka daawanaysaan jannalka dabagalka wararka, waa nagaynta. fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow jannalka adigoo subscribe saaraya si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada u hela xilliyada kala duwan wararka joogtada ee aan soo gelinna jannalkan. ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.